mid ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysata xirfada loo yaqaan samaynta raayatorayaasha ee ku nool magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle laguna magacaabo Banji ayaa Africa Cable TV waxa uu uga waramay sida ay tahay shaqadiisa. Waxana uu sheegay in xirfadan raayatora samaynta ay tahay mid uu muddo ku soo jiray, isla markaasina uu ka biisho caruurtiisa. Waxana tirsamaya goobaha lagu sameeyo raayatorayaasha ee ku yaalla magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabeelle, iyadoo Banjana uu ka mid yahay rag ku caanbaxay samaynta raayatorayaasha baabuurta lagu xiro. Haddaba Africa Cable TV ayuu u waramay, waxaana uga waramay qaab samaynta raayatorayaashaasi. warbixin walahi anaga farsamada aynu raayatoora suwaxdii haddii soo toosno soo tufurno duriisa aynu ilmaha maaratay farsamadaana ugu dhacdayna marka alxamdulilaahi wax hadda dhibaynu ku qabnayn markuu dilaaxana waa samaynaa markii oo wasaq oo xogtana maaratay waa samaynaa labadaba maalinta ilaa iyo laba iyo saddex marka in sharaxaad kooban naga sii faa'iidada iyo khasaarada anaga waa ku ceysnaa bariiskan ilmaha ugu dhacdaysanaa saaxib wax dhiba magu habna ada anaga haddii bo ilmaha bariis ugu dhacdaysanayn oo bariiskoodii iyo caanahoodii goosaabtooda helayna waxay ka dambeeya maaratay wax kaloon aan karabna maba jiraan bo intaasaa maaratay dabara marka ma kuwa macmilka oo meelaha kasoo dilaaca samaysaan mashquul xisaabkana waa iibisa macmilka ilan samaynaa xisaab maalin xisaab maalin shaqadaan deed itoban sanaan ka shaqaynayo deed itoban sanaan